kusoo dhawow dekedda berbera runtii waxaan jecelahay inaan warbixinkaas siiyo dhibtii yareed ee naga soo gaadhay wiishkii mobile haba kriinka oo ka mid ahaa saddexdii cusbaa ee yimid dekedda kaasoo uu dab ka kacay gudihiisa isagoo shaqada ku jira ayuu ur sameeyey dadna shaqadii waa laga saaray subaxii afartii subaxnimo ka baxay afartii kalena wuu shoorka ku kacay dabeedna ichin runka ayuu dabkii qabsaday alxamdulillah waa ku guulaysanay inaan baktiino laakiin dhaawaca fara badan ayaa soo gaadhay run ahaantii indhahaagana waad kusoo arki doontaa marka saddex meelood marka loo qaybiyo almost half baa gubtay laakiin wuxuu ku jiray caymis labadii kalena shaqada ayaanu ka joojinay si aan u eegno ciladii ku timi kii hore inay ku iman karto dabeedna waxa yimi injineeradii way eegeen waxay arkeen aanay ciladii ku jirin mashiinkan marka la sameynayo mudduu qaataa laakiin maadaama dhiibi walaa global ka shaqayso markii la ogolaaday in lagu soo bedelo mid cusub meelaha kale ka shaqayso ayaa hadda kriin ka soo socda maadaama kan baahi aada u weyn aan u qabno dhowaanna uu iman doonaa insha allahu bismillaahi kariim dhinacaas soo jeedka aada tegi doontana waxa weeye waa dhinacii expansionka ka socday ee ballaadhinta dekedda schedulkii loogu talagalayna wuu ku dhammaanaya insha allahu ee ahayd sebtembar 2020-ka waanaynu eegi doonaa marka mudan madaxweyne indhaha kusoo aragta mashiinka insha allahu waxaanan jecelahay deeqadar buu ahaa runtii cillad farsamaanu ahaa laakiin waxaan kuu sheegaya dhammaan agabka yaalla dekedda ee ku shaqeeyo dhammi inay caymis ay ku jiraan igshoorna wada leeyihiin taasoo ah haddii dhibaato timaado in dee waxaynu meel ku tiirsan yihiin insha allahu sida kan iminka dhacday oo kalena hadda mid cusub baa soo socda Today, we like to brief you what happened with the incident last week. The crane is fully insulant and we managed the situation without anyone injured and no cargo damage. The insulant surveyor already here. They will finish their mission today. And we are in the process to procure a crane replacement. We expect to get the new crane soon. inay berberi tahay magaalada ugu mudan ee biyo in la siiyo u baahan sababtoo ah dhulka kale oo dhan dadku way lugayn karaan biyay dooran karaan biyay meela socod bay ku heli karaan laakiin berbere markaan imid waxaan gartay inay magaalada ugu mudan ee somalilan lifelinekii somalilanat marka waxaan saddex mashruuc oo deg deg ah ayaan ka fulinay oo mid yahay kala gumare midna yahay kala dhac kala jab iyo mashruuc caabiya ballaadhinta qaybta magaalada gudaheeda waxaanu isleenahay berberi waxay kaga maarmi doontaa inay ka hadasho biyola-aan dambe meeyarkii waa kan waxaan u malaynayaa waa dhowid isagoo aan wasiirada ammaanin anigoo maqan buu igula duldhacay marka maanta wixii ka dambeeya inaan berbere lagula iban doonin biyo yaraan baa jirta dadka dan yartaa hadii jeer dhibta ugu badan ee jirta waxa weeye main streetskii iyo magaalooyinkii iyo dadka waxaystay biyaha way helaan laakiin waxaa faydma oo magaalada laga saaraa dadkii dan yarta ahaa dadkii dan yarta ahaa dabeedna biyihii baa ka fogaaday marka brioritiga waxaanu ka dhignay inay biyaha dadka dan yartii helaan mashruucan waxaanu ugu talagalnay in dadka dan yartii helaan oo ay magaalada xagga dambe ka galaan booramana saasaan hadda unicef ugu khasbay inay samayso oo dadkii dan yarta ahaa baa mar kasta magaalada laga saaraya marka madaxweyne waa sharaf bay inoo tahay inaynu dadkeena danyarta ah ixtiraam gaara siino markii la sameeyey rag badan igu yaraa statistics la sameeyey kulmiye dadka u footeeyey boqolkiiba 50 waxay ahaayeen danyar annagoo taa ka duulayna khasab bay nagu noqotay inaanu dadka danyartaa dul fadhi si u eegno gaara maadaama ay dad mudan inay biyo helaan yihiin intii ka horreysay dowladan cusub magaaladu waxay qabtay warwar runtii aada u warwar badan sababtoo ah saddex shay baa ku kulmay magaalada waxaa ku kulmay
بنادمكي وكنول إيه حاله أو مركز على دوفين يوم أول بافر ميلون نفكر دوفيان إيه مجال يو بالعرانة سو كوري سو كوب عصور اسمه ألف ربطني على طاي مركز واحد حريص كشيء عبيس تدك بيا لكن أنت وزير كعصب دودن هذا جامين سو وقت كده وبالعمي واحد مرة ناس قال البيوت أو دادير علاش دادير علا عل جامن أو قرا أو قرا مركز بيو يرادان أما روب يرادان علا ويفوجين يو بيا بلارين أنجر عادي هنا ده محل عدد صعب لو ما كان يكرر رنتي وده دالي سلام على الكورة هرتي سنة كلنا ده بيجي سكورة منه وحنا رجينا إن شاء الله تعالى ده ويكون مرتين يعني تهرنا كده بعلى تبر برشة ما قالوا ده مركي هرة وقت يو هرة بحال عن شتى لا بك بيوت أو إلى هاي وناش على هاي نور دقي بيا هو ويني ورت بر بره هاي ستة أو بيا بيو كورة إيه way wakayd ka ugu balaaran ee berberay biyaasta rushkina be graffiti uga soo saaray ilaa 17 km ba be graffiti lagu cabi jiray marka waxaan lahan jirnay faradeero iyo dubar iyo biyo gursa xasan lahan jirnay wax ku soo kordhay kalgumar ayaa ku soo kordhay wax kale ku soo kordhay maxaan ku raadaa kala jab oo aan soo marnay marka wax qabadka waxyaalaha ugu qiimaha badan waxa waa xogta la helay in ay haysano biyo ilaa subhanahu wa ta'ala bishadeen inkastay gaadhaba ay ka badan yihiin marka ta sanad ugu faraxsanahay runtii bashaad arkay si tankigan waxa weeyaan DP well afar ceel bay haayeen saddex ceel halkan bay ku yaalaan hal ceel reermiga ka cabo suuriyada la yiraahdo halkaas ku yaalaan aguna waxaanu bixinaa shaqaalaha iyo mushaharkooda iyo dareelkooda iyo raashinkooda waxaanan ugu tala galay inay reermiga dadka deegaanka deganay ka faa'iideystaan saddex ceel kale laba waa halkan oo mushiimada halka yaalaba ayaa istaara foam company ku wada dhaca waxay ku wada dhacaan chamberkan weyn ku wada dhacaan ama kaydkan in halkana ceel kale ku yaalo solar marka intan waxay ka mid tahay wax qabadkii beebka weyn waxay kaga dartaa halka buurta hoosteeda iyaduna in waxaana ka mid tahay wax qabadkii DP well ceelashii halkan ka hirgelisay wakaaladda biyaha berber ay ku caawisay runtii marka aad baan madaxweyne mar labaad ku soo dhaweeyna waan ku faraxsanahay marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin waan ku faraxsanahay wali baan mid baan ku darayaa magaalada barigeed waa dhinaca magaalada imka u socoto ee aad loo dhiso ee koreysa waa meesha aad biyaha looga baahan yahay ilaahay baa mahadle isuu keenay nabadqab iyo inoo ka shaqeyna horumar iyo danteena marka hore horumarku wuxuu ku yimaadaa waa nabadda intaynu nabadda xoojino ee khilaafaadka yaraynaba horumarkana uu kordhinayo meel la isku khilaafsan yahay horumar lagama gaaro marka maamulka berbera iyo odayaashiisaba waxaan ku bogaadinaynaa ee nabadu aad iyo aad u xoojiyeen bariyahan dambe oo ka muuqato in cid loo isku tiido berbera oo ajnabiga oo dhan kii dalkii baa berbera gaarsiinay waa tusaale wanaagsan waxaan kaloo mahadnaqaynaa gobolka maamulka gobolka oo aad iyo aad u shaqeeyay dadku meerada aad bay ugu cabtaan laakiin waa nasiib baan tahay oo magaalada dadku aad bay ku amaaneen iyaba waa nasiib halkaasaa ka sii wadaysaa dadkana tusaalaad u noqonaysaa adigana dhaxalka ugu weyne bilaad buu helaa dee aakhirana waa dambidhaaf adduunkana waa magac wanaag dee labadaasa adii oo helaa ilaahay dee waa labada dadka waafajiyo aad iyo aad yar bogaadinaya berbera halkaana ka sii wada ogaada berberana waa laysu dadkii oo dhan uu kusoo socdaa kii cirka ka imanaya iyo kii badda iyo kii dhulka imanaya waxaa kaloo idin sheegaya maanta suldaan garoolkii berbera ee in badan laga murmaayey ee imaraad ku dhisayeen ee lahaa waa ciidan iyo ciidankan muxuu yahay laga qorayaa ciidankii waan ka warajiyay waa shibil maanta wuxuu noqonaya habka ugu weyn weyganna waxaa imanaya kambarigii dhisaayey airborka iyo towerka ee u rogaya qalabkii diyaaradda soo degaya wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn baan maraya horta masar maa berigii lagu soo jiray mid ka weyn waa 5 kilomitr oo ka weyn oo dhinac walba u bannaan oo baddii ku ag yaalla oo cusub marka qalabkiisa lagu daro waxaanu ku talagelinaa inuu noqdo garoon dekedda ka shaqo badan oo diyaaradaha caalamka u waaweyn ka qaadaan alaabta una gudbiyaan dalalka xidhan ka dheereeya tareenka ka dheereeya baabuurta haddii ilaahay dhahdo marka cirkii waa looga imanayaa baddii waa looga imanayaa biriga waa laga imanayaa meeyar magaalada biyaha u badi wadooyinka sii kordhi nabadgelyada sii xaji intaasaan kugu sirdaraya.
مدن مصبح عبدي أي وسيرة وكم ذهين وأسود ويننا هذه عنو نهاية هامها كيد كشرال كسومالي لان وحنو تشوقنا حردي هامها كيد كسومالي لان المدة دي عنو هذا مامل كهامها هيني دودو كعن تكو قبل تي سنة بعد لقي تشوقا كودي بيش سبتمبر كون سجال لبدي يكون يق سديدة طبنكي أيا لكن مدح من لو ريجني وأصلنا لو ما المسح بالبون ما قا واحد نفسي سن مدة دي ده دينتي لقولها هامها كلابد وحيرة بنكو دين لو قولي هاي وحنو بحلم أياتشرا مركا أورتا شن تا مليان حساب سيدة كو قرون تاي إلا مليان دونا هاما يان كو داي احتقني وايا هامو مركا هو دب كو دمو حري سنين قلب كتانجيه دو مركا حمادا لقو داي احتنا ما نان هايسن مركا ان ألابا مهيبا هو نوبا هنين ما نكو يبسني وحا كلا هاد دبا تشرسا ما انتا هالكا وحا يوداك احتنا لابا تانجيه هو منن لافتاي هاي منن باترولي هاي ومد قاضيو مد والباو قاضي طبنكن مركا تما كاكل ومد والبقى هذا يا وامي تركتنا ومي تركي بقوي تما يمك هذي اللي قياس الشن يلي حدا سنرود اللي قتشو ومركي وجوه رئيسي اللي قد لسه هامه كباسة تقال هامها نوجو كباسة تيجا وين كوا مريخ كوي هانت كلي وحي قاطع أفر كون يسطح بقول ما أنت أنا نروح نبيك سنة هنا لبه هامود أو مدي بقى قاضي صوت طبعا كون أو متر كيوبيك in design iskeedi waa kuwan aanu diyaarsanay design iski haamaha aanu diyaarsanay waa kuwa waxa laaliyo wax naga maqan ma jirto in waxa kale oo aan kugu kordhinaya waxa weeye shaqada haanta haamaha la dhisayo waa laba qaybood shaqo waa shaqada la yiraahdo civil work shaqana waa shaqada la yiraahdo metal work shaqada civil work ah waxaanu beegsanaynaa hadii Alla yiraahdo inay qaban karaan shirkadaheena muwaadiniinta ah shaqada metal work ana waa shaqaynu ugu cusub qalabkeedii iyo aqoonteedii iyo farsamadeediba shirkada shisheeye ayaanu hadii Alla yiraahdo aanu beegsanaynaa marka waa ka wada design-kii wax walba waa noo diyaar wax Allaali wax naga maqan ma jiraan لأنك بعد ربحهم، مركا قوة أصلاً واحد على أنا جهاته. وحفر حد وين نوع إلهنا أن نقوم هن نقينا مركا هراء، مر لبعضنا مدحونا وقوم هن نقينا ذلك دير مدة دير كومن محوها هيدا يجود ذا يسود لما يسترنيد ونلبر برتاجنا oo ilaahayna noo suurta galiyay isaguna nagu taageeray in maanta aynu dhagax dhigno laabkii shaybaarka qaranka ee dawada cuntada iyo agabka bini'aadamku isticmaalay oo dhameystiran sida madaxweynuhu sheegay dhagax dhigii kan ka horeeyay ugu sheegay nolosha bini'aadamku waxaan aynu cunayno iyo waxaan aynu cabayno haddii aynaan iska hubin oo aynaan iska baadin oo aynaan heer tayeed sareysa aynaan yeelanin muxuu ahaa khatar baynu ku jirnaa مدن مدحوين أفر قيبود ويان دقح ديقو مانتا وقيبتي administration كاها إلاقا مامولي قيبتي chief كاهايد شغالوهو أي محوها residential كاهايد قيبتي لابك أهايد ويان يو قيب يرو مساجد يو ميلا محوها شغالوهو أي كون نستان لابكن وحا دمان بحنا يا محوها دقاليهيسا دولدة waxa muxuu aha oo noogu jiray miisaaniyada noogu jiray noo qorsheysna alxamdulillaah rabbil caalamiin qalbkiisiina bisha soo socota october marka aynu inagu dhismaha bilowno in muxuu aha uu bilaabmo muxuu aha qalbki in la dalbo nahay waxaanu rajaynaynaa insha Allah wiiga soo socda waanu u gudbinay gudida qandaraasku inay baahiyaan
in si dhaqso loo bilaabo dhismihii laabka qaranka sheybaarka qaranka oo run ahaantii aan u aragno halkan inay munaasib tahay sheybaarka qaranku madaxweyne ma aha meel ay public ama population ku soo gelayaan sida imika sheybaarkani sameeyo markabku ugu taga sample ka soo qaada shay kasta oo dakad ka soo daga marka baarayaashu ay arkaan ee u baahan yihiin tayadooda hubiyaan shaqaalaha laabka ayaa baxaya sample ay u baahan yihiin haday bariis tahay haday saliid tahay haday caano tahay ayaa soo qaadayaan inta la baarayo haday container ku jiraan iyo haday guraan gur yihiin waxa la sugayaa natiijada uu laabkaasi soo saaray nidaamka caynkaas baan mudan madaxweyne aan hirgelin doonaa hadii la ka dhigo shaqaalihii ina hadda hay'ada muxuu hay'ada shaqaalaha waati barigi dhawayd baahisay iyagana waxaan rajaynaynaa inta dhismuhu socdo inaannu u dirno dalka dibadiisa wadabana shaqaale muwaadiniina oo reer Soomaalilandi ay muxuu marka dambe inta hore ay naga taageeraan cidii aqoonta u lahayd mar labaadkan ay la wareegaan qorshahaas ayaanu muxuu ahaa hadii la ka dhigo aanu wadnaa mudane madaxweyne aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa muxuu ahaa muhiimadda aad aduguna nala ogtahay ee ay qara ay u leedahay sheybaarkani ee u leeyahay qaranka xilweyn baad fuulaya ilaahay idinka wax ka rajeynayaa inaad xilka ka soo baxdaan oo noqotaan dad lagu aaminay naftii ummadda dhinac walba ka ilaaliya waa dhagax xageynaa waa idin garab galaynaa waa idinla shaqaynaynaa ilaahay idinkiina waa ku guuleysan doona qolada hamahana waa mahadnaqaan dhulka ayna siiyeen idinku deeqa waa siinaa.